السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودوميها روسيا صديق كيكم الكركة عثمان محمد بدماح أيام مانتا لكم ما يقودقا ديوان قرنتا أفرضا يا صحابتا هل كاسو أي مانتا كشاعيين إن تطبيرا تنكا بيشن أي نكو جيرنو تون أي برامي دونان ديوان قرنتي يسو حرينتي وراقها أي أفرضا مركاسيشو ديوان قرنية إنا كقيب قران سياسة قرنتا صور شاقي اسمان ان ايسو ناكسن قدومي هاي حبناها كلا هاوش اللي ودي ايسو ناكسن وقابلين ارورحان ساقية تاقرية شيسي ومركاسي كو سو قاري قوبتا اما حرونتا اي مركا ديقيهين حفيس كاو ارورك ان قدقا ديوان قلنتا ارورضا يا صحابتا اسمان وحاو مركاسي كو بوري قودان تاقرية شيسا يجدكو مركاسي وچيدني برنامجكا قود ايه وحن بارسين هاي ان اي نغن دونتو فريتانكي ارورضو تا رسمي قاعه اي لوكو دواقي لون goobaha markaasii kala duwan iyo sidii markaasii looga hawlgeli lahaa guud ahaan tartanka dimuqraadiyadda ee dhexmari doona guud ahaan ururada isu diiwaangeliyay tartanka siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland waa bartimiiriye oo kure fadhan hadii aad nagu cusub tahay subscribe ka hayo dhawn assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh waxaan saaka u nimi in aanu marka ugu horeysa u bogaadino dhawaaqidii furista ururada oo si rasmi ah loogu dhawaaqay saaka taasoo aanu soo siirnay in aanu wixii baahiyaha loo qabo wixii diiwaan gelin ah ama documents aanu iska wareysano gudoomiyuhu noo waramay si sharfan oo hufan ayuu wax noogu sheegay wuxuu noo sheegay in bisha 27-keeda ay formamkii iyo buug haga ah oo guideline ay noo qaybin doonaan waa misfahanay aad iyo aad waan ugu bogaadinaynaa shaqada ay qabteen oo ku saleysan shuruucda iyo dastuurka qarankan haga shacabka Soomaaliland waan u bogaadinaynaa kuna hanbaliyeynaa in maanta waagii u bariyay dimuqraadiyadii sharcigii iyo dastuurkii iyo xeerarkii qaranku taaba galeen dhammaan taageerayaasha halkan joogay ururka midayna waan ugu mahadnaqayaa taageerayaasheedana waxaan leeyahay waa arkaysaan dhawaaqadii ururada waa rasmi waa la tartami doonaa shacab weynaha Soomaaliland waan ku hambalyeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaah